shirkadda xalwo kismaayo oo looga bartay macmacaanada siiba xalwada kismaayo ayaa xarunteedii koowaad ee ku yeelato gobolka mudo waxa ay ka furtay magaalada gaalkacyo waxana xariga ka jaray duqa degmada gaalkacyo munaasabadan lagu daafuray xarunta xalwo kismaayo ayaa waxa ka soo qayb galay nabadoono waxgarad aqoonyahanno siyaasiyiin maamulka haweenka maamulka dhalinyarada iyo marti sharaf kale ugu horreyn duqa degmada gaalkacyo saahid maxamuud cali ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka gaalkacyo ka socda iyo xaruntan cusub ee ku soo biirtay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan xariga ka jaro meherad cusub oo ku soo biidhay horumarka magaalada gaalkacyo. Xalwo Kismaayo qaybteeda gaalkacyo waa meesha aad u jeedaan oo quruxda badan oo faasilitiyada badan yaallaan. Dhowr jeer baan hadda ka horumar Cabdullaahi Sheekh kula kaftamay war gaalkacyo maxaa u soo fiirin weyday wax u keeni weyday laakiin maanta waa joogaa oo wataas meerada laga daafuray. Waan bogaadinaynaa ganacsatada mar walbaba maal gashata magaalada gaalkacyo iyo ganacsiga kusoo biira labadaba. Waan dhiirigelinaynaa waa wax magaalada u baahan tahay. Horumarka magaalada ka maqnaa cid walba oo keenaysana waan garab qabanaynaa waana taageeraynaa. Waan bogaadinayaa meeradan quruxda badan. Cabdullaahi Sheekh oo ah ganacsadaha hirgeliyay xaruntani ayaa sheegay inuu wax kasta oo horumarka magaalada u taagnaan doono. runtii farxad bay noo tahay ajiibitaanka aad nasoo ajiibteen imaanshaha furitaanka xalwo Kismaayo dhammaan qaybaha kala duwan ee maanta kasoo qayb gashay. runtii shirkadda xalwo Kismaayo furitaankeedii ugu horreysay waxaa la furay 1991 bishii 12-keedii marxalada kala duwan ee shirkadda soo martay. haddeerna maanta maasha allah meelo badan ama gobollo badan dalka ka mid ah ayaa meelo badan kasoo furtay. mar waliba waxay saaxiib la tahay bulshada inta ugu qiimaha badan soomaalida waxaa lagu magacaa waxaa lagu qiyaasaa hadeer 75% inay yihiin dad dhalinyaro ah. shirkaddan markasta waxay gacansaar la leedahay ama saaxiibo dhow la tahay dhalinyarada waana meesha keliya oo dadka aasaaska bulshada soomaaliyeed. shirkadda runtii keliya uma iman magaalada gaalkacyo ay profit ama lacag ka raadiso laakiin in wax kastoo shirkadaha markay ganacsiga markay galaan waxaa khasab ah in shirkad kasta faa'iidada wanaagga ay keenta kasoo kow bulshada laga soo arrintaasi ka timi in dib loogu celiyo. marka shirkadda waxay caan ku tahay bulshada markasta wax soo saarka ay soo saartay bulshada in dib loogu celiyo taasoo sababtay in faa'iidooyinkii horumarka ballaaran ay gaartay ay u sababayso in qof kastoo bulshada ka mid a saaxiib gaar la tahay insha allah. ugu dambeyntii marti sharaftii kasoo qayb gashay daafurka xarunta xalwo Kismaayo ayaa soo dhaweeyey qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu daafurayo maantay shirkadda weyn ama kambaniga xalwo Kismaayo qaybtiisa gaalkacyo ee gobolka mudug. runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan inaan uga soo qayb galno. aad iyo aad baan u faraxsannahay. waan u mahad celinaynaa mulkiilaha shirkadda Cabdullaahi Sheekh iyo ganacsada kale iyo partnerskiisa. runtii in muddo ah baan sugaynay businesskan inuu keeno. waxaan leeyahay barakallaahu fiikum, ilaahay haydiin barakeeya hantidiina. runtii waxaan aad ugu faraxnay ganacsigan haddaanu nahay reer gaalkacyood sababtoo waa ganacsi bannaanaa, fursad bannaanayd, nasiibna waxaa u yeeshay inuu ka faa'iidaysto Cabdullaahi oo annagana dhammaan ka wada faa'iidaysano insha allah. kiina anfaca oo noo barakooba ilaahay ha nooga dhigo. waa ku faraxsannahay nabadda ka dhacday magaalo madaxda gaalkacyo ee gobolka mudug inay noo soo jiiday ganacsi badan. ganacsiyo badan oo ku horreeya ayaa la furay bilihii soo dambeeyey. ganacsiyadaas waxyaabaha aanu ka walwalsaneen waxaa ka mid ahaa inay markay bil ama laba bilood ama saddex bilood faa'iidadu ku yaraato ay xirmaan, laakiin marna kama filayno ganacsigan galabta la daahfuray oo Cabdullaahi Sheekh oo aan aad u aqaano in uu ahaayey kuwaas oo kale noqon doono asaasihii shirkadda uu yiri meeshaan waxay noqon doontaa meel laga xiriiriyo ama laga daryeelo dadka arrimaha bulshada, dadka baahan, waxyaabaha dhiirigelinta u baahan. baanu xiriirinaynaa meeshuu yidhi, aad baan u soo dhaweynaynaa, annana waa kula dardaarmaynaa. waxaan leenahay mashruucan mashruucii aflaxaalaha ka dhigo gaalkacyana waa u baahnay, baraanjiyaal badan bay u baahan tahay. waxaan rajaynaynaa meelo badan oo gobolka ka mid ah ayadana laga furi doono. Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta S B C, Gaalkacyo. anugu se waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel.
أنا بدل ما سمت الكوها الكرا بل سيسوق السدا نص من كرايا ورما هي رمية ورنتي أفر اللي بعدينك سعدت وحنكوها لا لبكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أورلنا وحنكوها لا شن دولار وكلية عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي فكر فكر فكر